wasiirka isgaarsiinta iyo tiknoolajiyada Soomaaliland maamulka gobolka iyo degmada ee Gabilay madaxda xisbiyada qaranka iyo qaar ka mid ah musharaxiinta ayaa kormeeray goobaha ay ka socoto diiwaangelinta kaarka codbixiyaha mas'uuliyiinta oo ka hadlay habsami socodka shaqada ayaa waxa hadalladoodii ka mid ahaa haddaba dadweynaha reer Gabilay iyo guud ahaanba shacabka gobolka degan waxa wacyigelin iyo baaq aan uga dhiganaa in ay u dhagan nuglaadaan oo ay u dhagan nuglaadaan in badanna ay isku taxallujiyaan inay kaarka qaataan diiwaangelintii gobolka Gabilay ka bilaabantay si rasmi ah oo ay taariikhdu tahay 29kii bisha oo afarteeda waaxyood ay ka socoto annaguna imkaanu ka socono magaalada koonfurteeda amba hawdka amba qadowga aanu ka socono oo si fiican ay u socoto diiwaangelintu waxaan reer Gabilay leeyahay maanta maseerka qofka aad jeceshahay waa maalintaad ku dooranaysay kaarkaaga waxaan kormeer ku mareynay goobaha codbixintii diiwaangelinta ee codbixiyaasha gobolka Gabilay oo maanta si rasmi ah uga furantay Gabilay si fiican bay hawshu u socotaa komisha kuna si fiican bay uga shaqeynayaan gobolka goobuhu way camiran yihiin inkastoo aad mooddo in ay in yaro oo hakadi ku jiro oo ay goobuhu ay cag gacantu yaro maaragtay xagga internetka ay aada u culus yahay oo dadku ay ku raagayaan goobaha qofkii isdiiwaan gashaa Gabilay darajo u taray dalkeena la hilmug weyn waa fariinta maanta oo bishu 29 tahay bishii 11-aad 2020-ka ay nagu hoggaaminayaan wafdiga miisaan kale ee ay hoggaaminayaan barasaabka gobolka wasiirka maayarka barasaabka xigeenka axsaabta qaranka iyo xildhibaanada iyo mas-uuliyiinta kale halkan jooga oo isku duuban oo ka kooban dhammaan Gabilay xisbiyadii iyo xukuumaddii gari laba nin kama wada qosliso nin aan kaar haysan iyo nin gaar haystana waxay kala noqon doonaan un maalinta codeynta loo dareero qofka kaarka haystana wuxuu noqon doonaa kii garta helay ka aan kaarka haysana wuxuu noqon doonaa kii gartu ka heelisay inta aanad noqon kay gartu ka heelisay waa inaad noqotaa kay gartu u heeliso oo maalintaasi cidda doontidu code hadalka iyo muhiimadduna maanta waxa weeyaa un baaq aanu sii wada jira asxaabta qaranka iyo madaxda qaranka iyo madaxda gobolka iyo degmada iyo shacab ahaanba aan shacabka reer Gabilay kaga codsanno ugu baaqanno inay gutaan waajibkooda dastuuriga ah oo ay u soo dareeraan sida ay ugu soo dareereen bakaar qaadashadii oo ay u samraan kuyuuga si uu qofku u guto xaqiisa dastuuriga ah maanta ay tahay maalin taariikhda maalma ka mid ah maalin ku suntan taariikhda oo aad aragtaan siday uga dhacayo gobolka Gabilay diiwaangelintu lixda degmo nabadgelyo ku dhacaya ku socda dhammaan qarankii dowladdii xisbiyadii oo isku wada midaysan oo wada socda oo aan shakhsina shakhsi jirdiidaynin oo u wada socda horumarka iyo qaranimada Soomaaliland kulisaad maanta arkitaan dhammaan saddexdii xisbi qaran iyo mas-uuliyiinta xukuumadda waxay halkan joogaan inay ugu baaqaan dadweynaha reer Gabilay in intii aan qaadan kaarka ama aan u suurtagelina qaato kaarku ay u soo baxaan marka hore isdiiwaangeliyaan muddo kadibna kaarka ay qaataan codku marna waa lagu tartamaa oo maalinta doorashada marna waa la diyaariyaa oo dadku inay waa xaq dastuuriya qofku inuu isdiiwaangeliyo oo maaragtay uu qaato kaarka doorashada waa cilmi maxamed jaamac fogaan aragga xorta star tv magaalada Gabilay.